garada abdullahi ali ciid oo ku sugan magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga dawladda puntland oo hawsi qoto dheer uga hadlaya shirka la sheegay in maamul loogu dhisayo gobolada dhexe ee ka socda deegaanka cadaado garada abdullahi ali ciid waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid dadka deegaanka lagu lugoynayo aysan jirin haba yaraatee wax natiijo ah oo ka soo baxaysa waxaas oo uu ka digay in shirkaasi uu mar labaad soomaaliya gelin karo dagaal sokeeye oo ka xun kii 1992 waxaana mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata ay qaadan doonta ayuu yidhi xukuumadda dowladda federaalka ee soomaaliya ee madaxweyne ka yahay xasan sheekh maxamed sida warkan faahfaahintiisa uga soo diray magaalada boosaaso wariyahayaga halka maxamed xasan dalo garaad cabdullaahi cali ciid aana wareysi gaara siinayay t v ga dowladda puntland ayaa waxa uu kaga hadlay shir la sheegay in maamul loogu samaynayo gobollada galguduud iyo koonfurta gobolka mudug waxaana uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid horseedi kara colaad sokeeye oo mar labaad ka aloosata waddanka soomaaliya shirkaasi hadduu keeno qalalaase ka dhaca waddanka soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka ah ee soomaaliya taasi oo uu sheegay inay buunbuuni ku samaysay shirkaasi waayadan waxaan dhegaysanayay meel la yidhaahdo cadaado oo dowladda federaalka qolada sheegato oo xamar joogta aada ugu mashquushay laleeyahay shir baa ka socda shirka cadaado waxyeelo ayuu dhali karaa definitely-na waa dhalayaa sida ragga qaar u hadlayaan haddii lagu sii wado baarlamaan baa la sameeyey waa la dhaariyey iyo xuduud baa burtin la ahiyo waaleeyahay waddanka soomaalidu markii burburku dhacay wuu abuuraa intii burburku ka dambeeyey cabdi qaybdiid ou dhul ilaahay abuuray oo soomaali leedahay ma jiro intii burburku ka horreeyey siduu dhulku u abuurnaa na waa sii la garanayaa not adiga keliyaba waa sii la garanaya weeye waxaan leenahay shirkaasi bedela garaad cabdullaahi cali ciid ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya u sheegay in waddanka soomaaliya aan hatan looga baahnayn af soomaali qallalan laakiin dadku ay u baahan yihiin waxqabad iyo in la gaarsiiyo higsiga 2016 waxa weeye madaxweynaha federaalka xasan sheekh maxamuud shalay markii uu ka hadlayey 26-ka June waa dhegaysanaya xasan madaxweyne soomaalidu xilligan xuruuf loo higagaadiyo baahideedu maaha xuruufta aada higaadinaysa si fiican baan u maqlay xiriif xuruuf loo higagaadiyo soomaali ma aha baahideeda iyo waxtarkeeda midna noqon maayo soomaali waxay u baahantahay nidaam nabadgelyo cadaalad oo ah midda kifidda haddii la saaro soomaali cadaaladeed qaada weeye soomaalida dhan kale garaadka ayaa ummadda puntland ugu baaqay in la ilaashano midnimada iyo walaaltinimada dhex taalla iyo nabadda gaamurta ee ka jirta guud ahaan geyiga puntland waxaan doonayaa reer puntland inaan idhaahdo hadal gaaban reediyowga ayaan dhegdhegaysanayay reediyowgii aan dhegaysanayay waxaa iga soo baxay ciidamaa gadooday halkaasay ka tageen oo caasimadday ka gadoodeen oo ayl bay tageen oo waa iska daba tageen oo kuwo kale ka daba tageen waxaa kale oo maqlay odayaal baa isu xilsaaray 25 waxaan leeyahay odayaashu hawsha ku guulaysta maxamed xasan warbaahinta dowladda puntland magaalada boosaaso ee gobolka bari